shala umulay maxay tooy 9 saac wadani maxay tooy imtixaankiiga shahaadiga guriga loo keenay waa Ismaaciil Cabdi Cali waana gabar wax ka barata dugsiga dhexe balse hadda u fariisatay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 8aad dhanka kalena waxa ay noqotay hooyo maalintii ay u fariisanaysay imtixaankan maalinta ugu horeysay ee ay u fariisanaysay imtixaankan ayay ku umushay xaafadda xaabataako ee degmada Beledweyn waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Cali Jeed Cismaan iyo wasaaradda waxbarashada guud waxa ay ka warramaysaa labadan farxadood ee ay kulansatay ee kala ah ubad uu Rabbi ku irsaaqay iyo imtixaankii fasalka 8aad ee shahaadiga ahaa ee ay kaga gudbaysay fasalkan oo ay ugu fariisanayso gurigeeda iyadoona dhanka kale u mahadcelisay maamulka gobolka iyo wasaaradda waxbarashada maamulka Shabeelle anigu waa Ismaaciil Cabdi Cali Gidi dhigato ardayda ah dhigato iskuulka Xaawataako waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imtixaankaygii shahaadiga dugsiga dhexe ee 8aad ahaa leeu keeno gurigeeda aanan ka harin ardaydii ugu fasalkeed ama ay ugu galaaskeed waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Cali Jeed Cismaan iyo wasaaradda waxbarashada guud shala umulay maxay tooy 9 saac wadani maxay tooy imtixaankiiga shahaadiga guriga loo keenay oo maanta galay aanan ardaydii ka harin maamulka gobolka Hiiraan gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Cali Jeed Cismaan ayaa sheegay in guul weyn ay u tahay saahil gelitaanka imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 8aad ee dugsiga dhexe iyo sidoo kale in uu Rabbi siiyey ubad imtixaanka loogu keeno xaafadeeda ay ku umushay soo jeedintaas markuu ii soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waaxda intaba runtii aad ayay ii farxad gelisay waayo wax ku dayasho mudan waay waxaan leenahay waa idinka mahadcelinaynaa naxariista iyo sidaad u dhowraysaan ama aad u tixgelinaysaan marka waxaa la rabaa imtixaanku sharciga ama ruuliska wax kastuu yahay asagoo qeexsan haddana waa la khafiifi karaya hadday duruufu timaado waayo salaadda waajibka ayaaba marxalada kale leh oo de wixii ilaahay wax walba u fududeeyay wax akiriyay ma jiraan cumar guxurba inta city